Wasiirka Wasaaradda Beeraha, Dhirta iyo Daaqa, Geel Mudug ayaa degmada Wasil ka daafuray xarunta xanaaneynta iyo dhiraynta deegaanada dowlad goboleedka Geel Mudug. Cabdiqaadir Jaamac Qalab Xor, wasiirkii hore ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Geel Mudug oo qayb ka ah xubnaha wada qorshahan, ayaa ka warbixiyey: Mudane Wasiir, xaruntaani waa xarun Geel Mudug. La rabo Geel Mudug oo dhan in laga quudiyo dhirteeda. Ujeeddada loo aasaasay waxa weeye reer Geel Mudug oo dhan halkan dhirta in laga siiyo. Maanta wixii ka dambeeyana anoo bahda badbaadada ayaan ku hadlahayaa, adinkaan ku wareejinay adoo ka wasiirkiya. Wasaaradda aad wasiirka u tahay ayaa xaruntan mas'uuliyadeeda iska leh. Annagu waxaan ka nahay waardiye iyo wixii hawl aad nooga baahataan qabanaynaa iyo wixii tawarucaad aad nooga baahatid. Waxaan rajaynaynaa sidaas aan ugu wareejinay inay bulshada uga faa'iideeyaan. Waxaan wasiir kaa codsanaynaa maalinta geedaha Geel Mudug inaad samaysid haddii la haydmo. Waxaa laga yaabaa Soomaalida inay nala qaadato. Dhirtii Soomaaliya cadow baa laga celin la'yahay oo baaba'asha. Dunida dhirta waa la beertaa, weliba inta la baaro ayaa kuwa nuxur kalebaa laga beertaa. Kaa nuxur kale waa la iska jiraa, kuwa nuxur kale oo daawada ah oo nafaqada leh ayaa dunida la beeraa. Laakiin dalka iyago burburkii ka bacdi policy ama siyaasad shaqaysaa ma jirto oo dhirta lagu xanaaneeyo, ma ay jirto. Waxaan ka rajaynaynaa in aad Geel Mudug ay hormuud u noqoto maanta, maadaama xaruntii ugu horreysay ee dhirta lagu badbaadinayo aan maarta halkan aad ka xarig jiraysid. Cabdullaahi Cali Axmed Faad, gudoomiyaha degmada Hobyo, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay garabsiinta dadka ka shaqeynaya arrimahan, waxaana uu baaq u jeediyey wasaaradaha ku shaqada leh. Sidaa darteed, marka waxaan bulshada ugu baaqayaa Geel Mudug guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Hobyo, deegaanada hoos yimaada, Ilaahay nimcada siiyey fursadaha badan leh in laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay intaas waa ku maadsan inta soo qabqaab safarada. Waxaan wasiirkaala dardaarmaya oon kaa codsanaya, maadaama wasaaraddii ugu muhiimsan wasaaradaha ee beeraha iyo dhirtii daaqa aad joogtid, deegaankan wuxuu u baahan yahay kahortag dhinaca xaalufka ah. Waa meel u baahan dhirayn, waa meel u baahan haddii ilaahay ku runaya saaryaal in loo sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa adiga iyo wasaaradda deegaanka iyo bini'aada inaad ka shaqeysaan labada wasaarada ugu muhiimsan iyo tan xaaladda xoolahaba. Waxaan leeyahay wasaaradaha muhiimka ah ee deegaanka loo baahan yahay waay. Ugu dambeyn, wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Geel Mudug, Axmed Nuur Xaaji Xuseen, ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay arrintan. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan goobjoog ka nahay oo aan daafurayno mashruucan ballaaran ee ay diyaariyeen Baaxadda Badbaadada Deegaan, ee ah mashruuc lagu horumarinayo, lagu dhiraynayo deegaanada Geel Mudug. Dhammaantoodba waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaha reer Geel Mudug iyo kuwa Soomaaliyeedba ee ku nool dalalka Sweden, Holland iyo Ingiriiska iyo meelaha kale jooganba. Waxaan leeyahay dhammaan reer Geel Mudug, meel kastood joogtaan, Geel Mudug waxaa ka jira wacyi isbeddel ah, wacyi horumarneed oo loo soo jeestay beerihii. Shalay haddii la dhihi jiray Geel Mudug beero ma laha, maanta Geel Mudug waxay leedahay beero lagu faani karo. Maanta waxaan taaganahay mashruuc lagu daahfurayo dhireen in ka badan 20,000 oo geed oo isugu jirta noocyo badan, oo maanta qaybta horteena taalla iyo qaybta bacaha ku diyaarsan ee aad arki doontaan waa 20,000 oo geed ama in ka badan. Waxaana loogu talagalay in lagu dhireeyo deegaanada Geel Mudug. Waxaana rajaynaynaa in ay dhirtaasi ka badan doonto in ka badan milyan ama wax la mid ah, because qof kasta oo Geel Mudug ku nool haddii uu geed beero waxay noqonaysaa Geel Mudug cagaaran, Geel Mudug dhiraysan. Qofka geed markuu beero ma aha kaliya inuu geed beeray, ee waxa uu ka shaqeeyey caafimaadka bulshada, waxa uu badbaadiyey bay'ada ama deegaankii, waxa uu wax u qabtay xoolihii iyo dhammaan daaqyo kale. Marka sidaa awadeed waxaan leenahay qof kasta ha isku dayo inuu ugu yaraan guryihiisa geedo ku beero. Midda labaad, qofkii uusan sugin qudaar laga keenay waddamo kale ee gurigiisa isaga ha ku beerto qudaartii iyo waxyaabihii uu cuni lahaa dhan.
mid kale xaruntan waxay noqon doontaa insha Allah xarunta ugu weyn ee Galmudug ee ah xarunta diyaarinta tijaabada horumarinta geedaha ee Galmudug wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa waxay si dhow ula shaqeyn doontaa insha Allah xaruntan si looga supply gareeyo dhamaan deegaanada Galmudug marka sida aawadeed waxaan ugu baaqayaa dhamaan hay'adaha samafalka kuwa ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay barnaamijkan si weyn ula shaqeeyaan waayo waa barnaamij lagu horumarin doono dhamaan deegaanada Galmudug waxaana diyaar u ah dadka deegaanka reer Wasileed iyo naadiga badbaado qaran oo kaashanaya wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa in ay ka shaqeeyaan joogteeyaan abuuraan dhirtii ku tijaabiyaan geedo kale iyo dhir kasta oo meeshan ka bixi karta iyo deegaanada Galmudugba marka sida aawadeed waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa hay'adaha ka shaqeeya dhirta iyo daaqa in ay si degdeg ah u soo gaaraan deegaanadan oo arkaan waxaa kalena ugu baaqaynaa wasaaradda biyaha ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanadan in ay meeshan la soo gaaraan ceel biyood si mashruucan uu noqdo mid taabagala insha Allah wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa waxay u noqon doontaa meesha maanta aan taaganahay xarun ka mid ah xarumaheeda waxay noqon doontaa xarunta ugu ballaaran ee insha Allah dhirta iyo daaqaba lagu tijaabiyo ee Galmudug ay leedahay marka insha Allah waan u mahadcelinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay barnaamijkan inuu taabagal noqdo Cumar Yuusuf raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.